dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka subaxnimo calan sida meydiga fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saarko meel ka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo jimco ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog jimco wanaagsan bahda calan sida meydiga meel kasta oo adduunka ka joogtaan rabbi waxaan ka baryaynaa in uu dowlad caadil ah inoo keena islamarkaasina dadka iyo dalka u diiranaxaysa aan qabyaalad ku dhaqmaynin islamarkaasina ummadda soomaaliyeed horumar wacan gaarsiisa waad ku mahadsan tahay haddii aad intaas nala fahantay in aan qarannimo raadinayno fadlan sheer garay oo laag saar si ay dad badan u arkaan muuqaalada calan sida meediya xog xasaasiya kudladda xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka oo digniin culus u diray madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursa sheikh cabdiraxmaan kudladda xildhibaanada la baxay badbaado qaran ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa war saxaafadeed ka soo saaray kulan ay ku yeesheen magaalada muqdisho kudladda ayaa soo dhaweeyey golaha badbaado qaran oo ay sheegeen inay tahay madal u taagan badbaadinta dalka iyo dadka soomaaliyeed iyo qabashada doorasho xor iyo xalaal ahi waxaa warmurtiyeedkaasi akhriyay xildhibaan mahad salaad oo garbihiisa ay taagan yihiin xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka islamarkaasina horraantii bishii lasoo dhaafay la baxay kudladda xildhibaanada badbaado qaran xildhibaanada mucaaradka ayaa sheegay inay saxiixeen heshiis ay ku caddaynayaan mowqifkooda sida dalka iyo dadka looga badbaadin lahaa khatarta ku soo food leh waxayna baaq u direen dadka soomaaliyeed beesha caalamka iyo hay-adaha dowliga ahi ee kaalmeeya dowladda federaalk soomaaliya waxay digniin u direen saraakiisha dowladda ee ay sheegeen inuu maxamed cabdilaahi farmaajo u adeegsanayo burburinta dalka iyo ku tumashada shuruucda dalka u taalla taasina ciqaab la'aan noqon doonto haddii aysan ka waantoobin ficilada liddiga ku ah dimuquraadiyadda iyo xasiloonida dalka sida ay hadalka u dhigeen ciidamada iyo saraakiisha uu iminka farmaajo adeegsanaya ogaada birinta markii uu kursiga ka tago maxkamad iyo ciqaab culus ayaad maraysaan maadaama iminka aad u adeegaysaan asiga oo sharci darro ku jooga kursiga si kastaba ha ahaatee xildhibaanadani kudladda badbaado qaran ayaa digniin culus u diray guddoomiye mursal oo damacsan in uu muddo kororsi xoog ah ka dhex sameeyo baarlamaanka federaalka soomaaliya taasina waxay sababi doontaa in kuraasta laysla dhaco mar sharci darro haddii ku dhaqaaqan dhinaca kale amisom oo iska wareejisay amniga guud ee degmada afgooye taliska amisom ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey amniga guud ee degmada afgooye ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kadib munaasabad ka dhacday degmadaasi jeneraal shome oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada amisom oo khudbad ka jeediyey goobta ayaa sheegay in taliska guud ee amniga degmada afgooye ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga wixii hadda ka dambeeya mas-uuliyadda iyaga ku wareegtay dhinaca kale taliyaha ciidamada dhulka jeneraal maxamed tahaliil biixi ayaa sheegay in hore qorshaha badbaado kow loogu soo guulaystay kana mahad celiyey isbarbartaagga amisom ay siiyaan xoogga dalka soomaaliya degmada afgooye oo 30 kilomitir u jirta caasimadda muqdisho ayaa waxaa mararka qaar dhaca falal amni darro ahi dilal iyo qaraxyo kuwaasi oo weeraro toosa ku soo qaada ururka al-shabaab dhinaca kale puntland oo eedeyn culus u jeedisa farmaajo iyo wasiir jamaal maxamed xasan afhayeenka madaxtooyada puntland jaamac dibaraani oo la hadlay wariyayaasha ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk ee soomaaliya kadib rabshadihii ka dhacay degmada dhahar ee gobolka sanaag jaamac dibaraani ayaa maamulka dibadbaxaasi ku eedeeyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo iyo wasiirka qorshaynta xukuumadda soomaaliya mudane jamaal maxamed xasan oo ka soo jeeda puntland afhayeenka ayaa xusay in dibadbaxaasi ujeedkiisu u ahaa in fowdo laga bilaabo degmada dahar ee gobolka sanaag sidau hadalku dhigay sidoo kale wuxuu beeniyey in ciidamada puntland ay rasaas u adeegsadeen dibadbaxaasi wuxuuna meesha ka saaray in khasaare uu ka dhashay rabshadahaasi hadalkan ayaa ku soo aadaya kadib markii ay dowladda federaalka soomaaliya ay si adag u cambaaraysay falkaasi oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid fool xun iyadoo oo ku eedaysay ciidamada amniga puntland inay si ulakac ahi xabad ugu adeegsadeen bulshada dhahar fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calan sida meediya xog xasaasiya qarax ka dhacay magaalada muqdisho iyo sarkaal culus oo halkaasi ku dhintay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo sheegay in farmaajo dalka laga badbaadiyo haddii kale kuwa asiga garbihiisa joogaan ay gacanta ka qabtaan ama beesha caalamka uu dhabarkooda ku jiifo ay gacanta ka qabtaan dalkana ka badbaadiyaan aan ku horreeyay qarax ka dhacay magaalada muqdisho faahfaahinno dheeraad ahi ayaa waxaa laga helayaa qarax ka dhacay qaybo ka mid ahi gudaha magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya kaas oo geystay khasaaro kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac qaraxa oo ahaa nooca miinada soo boodada ah ee maalmihii dambe ummadda soomaaliyeed lagu halakeeyey ayaa ka dhacay laamiga cusub ee degmada dayneele magaalada muqdisho iyadoo lala eegtay sargaal sare oo ka tirsan militariga xoogga dalka soomaaliya
wararka ayaa sheegaya in qaraxaan lala beegsaday gaari saaruf ahay oo la socday sargaalka magaciisa lagu soo koobay Cali Bariis iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa kaas oo la soo wariyay inuu ku dhintay qaraxaasi iyada oo ay dhaawacyo gaareen askarta ilaalada ahayd ee la socotay sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo aagaasi ka dhawaa uu qaraxa ka dhacay kuwaasi oo meydka iyo dhaawacyada ka qaaday halkaasi ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxday laamaha amniga ee dowladda iyo maamulka degmada Dayneel ee magaalada Muqdisho oo ku aadan weerarkaasi loo adeegsaday qaraxa isla markaasina taliyahaasi sare lagu dilay Al-Shabaab ayaa inta badan weerarada caynkan oo kale ahay ka fulisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kuwaas oo sii kordhayay maalmihii lasoo dhaafay isla markaasina miinadani soo boodada ahayd ku cusbeed sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii iyo sanadkani isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ayaa horay u ogeyd in miinooyinkani laga soo dejiyay garoonka Aden Cade magaalada Muqdisho isla markaasina la arkayay in ay shabaab gacanta u gashay dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhagta dhiigga u daray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo waxa uu yiri farmaajo ciidankii 10 sano ee lasoo dhaafay loo diyaarinayay in uu amiso mas-uuliyadda amniga dalka kala wareegaan hubkii iyo agabkii loogu talagalayna in argagixisada laysaga dhiciyo ayuu maalin cad madaxdii dalka iyo dowlad goboleedyadii kula duulay wuxuu doonayaa waa doorasho uu ciidankaasi ku dhaco haddii aan la yeelina 2 sano oo mursal ula diyaar yahay ciddii diidana ay tahay cadow qaran cagtana la marinayo waxa uu yidhi 3 tijaabo ayaa inqilaabkaasi ka hor istaagi kara madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo kow in ragga xilalka haya gaar ahaan kuwa isaga la jira gacanta ka qabtaan dalkana ka badbaadiyaan isla markaasina yiraahdaan farmaajo ka joog dalka hadduminin ee badbaadiya 2 in ajnabiga uu dhabarkooda ku dangiigo ka diidaan isla markaasina yiraahdaan maya dalka hadduminina maadaama ajnabiga ay gacanta ku hayaan 3 in labadaasba dhici weydo oo halka dagaal ee u dhiman uu ku quus qaato oo isaga iyo intii markii horeba u diidanayd fooda isdaraan ayuu yiri halkaasina guul iyo guul darraba lagu kala baxo 3 tilaabo sida ay u kala horeeyaan ayay u kala dhib yar yihiin una kala sumcad fiican yihiin farmaajo wuxuu aaminsan yahay in barbogaandada CBB cid walba kula duulayo iyo lacagta uu ku iibinayo taageerayaashiisa dadka qaarkii in uu dalko idil ku qabsan karo waa halis dalkeena soo food saartay oo u baahan in aan iska badbaadinteeda wajahno ayuu yiri in aan iska badbaadinteena wajahno isla markaasina sidii laysaga badbaadin lahaa farmaajo si toosa u wajahno ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame musharax xilka u taagan madaxtinimada qaranka Soomaaliya sida la og yahay filla Soomaaliya ayaa lacaga aad u fara badan ku bixisa baraha bulshada sida loo aflagaadayn lahaa madaxdii hore iyo qof kasta oo ka soo horjeeda qof kasta oo yiraahda dowladda sidaan kuma wanaagsano waa ay khaldan tahay halkaasi ayaa caay iyo aflagaado loo marinayaa dhinaca kale xog culus midowga yurub cafiska janan waxay waxyeelo ku tahay dhibaataynta dhibanayaashii janan safiirka midowga yurub ee soomaaliya nicolas barlanke ayaa cafiska madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ee la xiriira cabdirashiid janan waxa uu ku tilmaamay guulo muddo kooban ahi safiirka midowga yurub ayaa sheegay in uu ka xun yahay dhibka ay dareemayaan dhibanayaashii tacadiyada loo haystay ee janan geystay arrintani ayaa imaanaysa saacado kadib markii maamulka farmaajo uu balad xaawo uu soo dhoweyn ugu sameeyey ninkii ay booliska iyo cadaaladda ku daba jireen muddo dheer isla markaasina shalay ahaa dembiile qaran maantana uu yahay waddani nabad iyo nolol ahi nicolas barlanke ayaa waxa uu yidhi waxaa ka fakarayaa dhibanayaasha dadka barakacayaasha iyo dhallinyarada soomaaliyeed ee hiigsanayay bulsho nabad ahi oo cadaalad ku dhisan oo sharciga loo siman yahay ayuu ku yiri bartiisa Twitterka safiirka ayaa intaasi ku daray waxaa hubaa in kuwa ka fakaraya guulo aanay iloobin in bulshada u baahan tahay tiirar adag oo lagu dhiso mustaqbalka si kastaba ha ahaatee qabyaaladda farmaajo ayaa dadka si weyn ula yaabeen isla markaasina in adeerkii shalay markii uu baxsaday qorshe ayuu ka lahaa waa dembiile ayaa la yiri Amnesty International ayaa sheegtay in ninkaasu dembiile yahay oo shacab badan xasuuqay hase ahaatee maanta wasiiro iyo adduun ciidan ah loo diray isla markaasina lasoo dhaweeyey waa ina adeerkay maanta waa waddani laakiin shalay markii uu baxsaday oo axmed madoobe la jiray waa dembiile qaran ha lasoo qabto booliska ku daba jiro adduunka ha loo gudbiyo kenya ayuu dabadhilif u yahay kenya ayaa soo adeegsatay maantana balad xaawo ayaa lagu soo dhaweynayaa doolow ayaa lagu soo dhaweynayaa xamar ayaa lagu soo dhaweynayaa sidii madaxweyne qaran
dhageystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxa qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid